waxaan gelaynaa 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaanka oo barakeysan. Marka sidaa darteeda waa in laga faa'iidaystaa. waxaan soo qoray 5 qodob, 5 qodob oo muhiim ay tahay insha Allah tacaala. 5 qodob ku dadaal inaad maalin kasta aad sameysid. Tan koowaad ay tahay waxa weeye, waxaad ku dadaashaa inaad sadaqo aad baxsatid. Sadaqo ha noqoto 1 riyaal, 1 koroon, 1 pound, 1 dollar, waxay noqotaba oo habeen kastaba hal bixi, 2-2 bixi, 3-3 bixi. faa'iido weyn ku jirta, maxaa yeelay habeen kamid ah waxaa helaysaa Laylatul Qadar oo waxaa lagu qorayaa 83 sano adigoo sadaqo bixinaysay. sadaqada haba qeylin, bix insha Allah tacaala. Tan labaad waxaa ku dadaashaa insha Allah tacaala habeen kastaba inaad soo kacdid 2 markay tahay ama 3-da, waxaad dukataa 2 rakacood oo Salaatul Layl ama 4 ama 6 ama 8 inta awoodid rakacada badan insha Allah tacaala. maxaa yeelay faa'iido weyn baa ku jira inaad dukatid insha Allah tacaala. waxaa lagu qorayaa adigoo habeen leyl habeen kasta adigoo dukanaysay 83 sano. Allahu akbar. tan 3-aad waxaa sameysaa habeen kastaba waxaa sameysaa waxaa akhrinaysaa suurat al-ikhlaas, qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. 3 jeer akhri. haddii Laylatul Qadr kugusoo aado waxaa lagu qorayaa adoo qur-aanka o dhan aad dhammaysay. maxaa nabiga sal sl wuxuu dhahay qofkii akhriya suurat al-ikhlaas 3 jeer waxay lamintaado qur-aanka o dhan oo aad dhammaysay. marka habeen kastaba waxaa lagu qoraya 83 sano adoo qur-aanka dhammaysay. allahu akbar. tan 4-aad waxaa sameysaa ducada ee dikriga baday, istaghfir Allah, istaghfir Allah, alxamdulillah, allahu akbar, laa ilaha illallah, allahuma laka cafuun, badbaday. ducada nabi sal sl wuxuu dhahay, caaisha wuxuu dhahay, waxaad badaysaa allahuma inaka cafuun kariimun tuxibu lcafa facfu cana. baday carabka ay haystaa jinin, maxaa yeelay dikrka ilaahay wuu jecel yahay. ilahay qur-aanka wuxuu ku dhahay alaa bidikri illahi tatma'innu lqulub, qalbigeena waxaa soo kiciyaa cunto iyo nafaqo waxaa qalbigeena u ah xasuusta ilaahay afkeena carabkeena aan ku hayno. marka dikriga ha joojinin, wad insha allahu tacaala. waxaa lagu qoraya 83 sano adoo ilaah carabka ku haysay dikrkiisa. allahu akbar. tan 5-aad oo taas aad ay muhiim u tahay waxaa insha allahu tacaala, markaad adeeg waxaan hadda aad faa'iidaystid dikrka iyo qur-aanka iyo wax dhan aad maqashay walaalahay kalena usii gudbay haba qeylin. maxaa yeelay adeeg waa sameysay, qof kale u gudubsay, qof kale wuu sameeyey, adaa lagu qoraya. qof kale wuu si gudbiyey, adaa lagu qoraya. hal qofaa u dirtay, qofkaas 10 buu usii diray, 10-kad qof adigoo iska hurdid maalinta qiyaamaha alagu leeyahay ajirka waa shaqaysta waa kaas maasha allah. بركود دال إن شاء الله ما البجوت وإن سلامي أنا ولكن على المعشر سبحان الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.